جري وربعين محد ما هو شيكتنا ليري قاردن دبع بكون ولا لا يا ليري دكان لا يدهن صد قاردن والله حقن تيبا ما انت صعوت مك وي لكن دد كان شاقنا 24-7 الشابع لده سبقلك بسديتن ايان لان هاي الدقنا دقموين كي واشيكتي ديقان دي واشيكتي شعب هدي اللي يرادو بنت اللام بشعب كدقي لي مرفلي قلمودك ويدقين شعب ميلو الباء ويسلح دقي كرا وحوين ماهن لكن كالتالينتا يلا هانشاها ايان كهدلينا سيديبا مركا معني اي اشيغان كران هدي اللوكا ايسان دقنين مركا سيديب اوليهين مدحوينكو حيقين ربنا وحوسيرا ربنا حلدوانا سيكودي كران وحي كودي كران فيري نمكا نرتحل نين اي وطان اي كلية نينك اي وطان وشريف سكين شريف سكين نحاسكي سوى دوكتا يمشي كسو جيدو تيدا كالا قبل كان اول هربو بيمارا بلاوي دقال قلديقا حوغاي رايقا دقلقاق سمي او كلي موياني دادك وحي احايان داد اسكا جان عسطا بيرلي اه قبل كوحان كويري حلقي هقامي كوحيدك اند عدو او جوغي اي اي برتين قعان تاوح قاد قاد بارتا مركا لجلو قمت كي دا دقاق معلينكا قمت كي مركا وحي لبرتاي او لغو قري لغو قاري ايبسدي با ميشا كبحي وي كسم للايين تابا كيني سك ميشا تا وي dad kan marka macne dhulkan aan deganeyn oo sidaan ugu mariyay dhagay oo Puntland garoonka gaalkacyaha hata aanay tagi karin oo majeerteenka seeweeyay ku soo cadaabaya dadkan walaalow may ku baxayaan mise way ku dhamaanayaan sidii xorko qale waxay kula tahay adawgaaga haduu guriga adawgaaga haduu guriga kugu imaado dagaalka wuxuu macaan yahay marka laga gardaran yahay cuntana waxay macaan tahay marka adii soo shaqeysa xalaal ay tahay adaw gurigaaga kugu imaaday haddii indhaha ku daawatid oo aad ka carartid ilaaha jahannama ku ah ilaaha aakhira kugu cadaabayo jahimad mugtaysanaysa wax iska dhicin in la iska dhiciyo in hanti iyo maal dad iyo dunyo wixii ku baxay ha ku baxay in la iska dhici shantii soo herto horiyada xaqaalado jiilka ugu dambeeyay ayay ha u sheekeyaan ha ka dhaadhiciyaan in taariikh loo soo maray gobolka Colonel Gelle ugu dambeyntii way arag dagaalka tahay hadii aan ku weydiiyo su'aal dadkan dhulkan 30 sano iyagoon deganay sidaan ugu dhagay oo macnaheedu 24 saac gubanaaya hadaan ku weydiyo walaalayaalow nadaafa ma ku baxayaan mise way ku dhamaanayaan marka ugu dambeysa oo runta marka loo sheego ayay ka tagi doonaan adii maxay kula tahay ugu dambeyn talyaanigi iyo portugiiskii yimaaday baraabe nadaafa kuma bixinay dad far badan ayaa lagu waayay ilaa aan bagadii igalada cadcad waa la yiraahdaa naagii Portugiiska laga dhacay oo laga qaniimeystay ayaa la guursaday cadaanta meeshii ka soo jeedaa talyaan ayaa kuma bixin marka waxaan ku leeyahay Roma doesn't been in one day Roma hal maalin lagu ma dhisin hadii iga kac ka ma kacayo ilaahay la jibiil kuma soo diraayo dagaalkii badarna ma ahan malaa'igna kuma iimaaneysa gacmaha iskaga fuujineysa talyaanin kuma iimaanay ruushna kuma iimaanay iska dhici markaad wax iska dhicisid waa lagu qiimeeyna sharaf baad yeelaneysa kaagii burti la joogo ii kan joogo xafuun iyo xaraneer waa la qiimeeynaa hadda adiga gacan ula staag wax iska dhicineysa aad buu maasan yahay walaalkaasi waxa uu ah Colonel Gelle oo kamid ah markayse dadkii wax fahmay malaayiinta miskaxdooda xorowday ee mainland studio warbaahinta SMC martiin noogu ahaa runtii Gelle macnaheedu wax badan og waaye xaqiiqadana u nool aan riyada u noolayn realityga dadkana kala yaqaana dhulka kala yaqaana geography-ga political science-na macnaheedu qaarada Europe macnaheedu ka bartay marka waa nin hoggaan ah dhameystiran oo macnaheedu gacantiisuna aan cabsan hadalkiisuna macnaheedu cad cad yahay waxa qadka ku jira oo 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo aan siin doona walaal macnaheedu soo wacay oo aan ku celinay soo dhawow adigana maxaa ku dari lahayd hadalka adoon jiijidin oo macnaheedu full gas oo dhaha ingiriisiga at sameenis assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh macallimu iyo asxaabta ku dhageysanaya dhamaan waan salaamayaa inta dib waxaan rabaa dadku wax xisan faahfaahin inaan ku shaqeeyo telefoon ku dhawow dogo aan kugu jira runtii maamul goboleedyada oo saddexda ah mudan iyo qaybta dambeed oo saddexdaas go'go'a kugu jira waxaan u maleynayaa wax yar telefoonka ka fogtahay go'go'a kugu jira macnihii u dhawow sidaad yeeli jirtay hadda hadal saddexda maamul goboleed ee aan soo sheegay Koonfur Galbeed State iyo Galmudug ee Puntland waxay maanta mas'uul ka yihiin heshiiska saddex geesoodka ahaa
dawladdi hore ay la gashay dalka Eritrea iyo Ethiopia. Heshiiskaasi wuxuu wax badan ka bedelay amniga dalka. Marka nimankan iyaga ah gaar ahaan labta gareen maanta cid u tagi karta haba yaraatee ma jiraan. Waa nin difaac iyo siyaasadba ka dhisan. Nimanka xamar arooska ka dheelahaya ee ummadda isku baabi'inaya ee raba shacab degan oo dowladnimo haysta inay maanta fasahaad u geeyaan, waxaan leeyahay laftu gareen xabad buu dabada idinka gelinayaa. Ilaahay xaggiisina waxba idinma yaalo. Intaas ayaan ku darsan lahaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah, macnihii dadka xaqiiqada u nool waanu jecelnahay. Gabar iyaduna Soomaaliyeed ayaa ma arkaysay doonaysa inay hadasho. Inta karaankeena ahna waxa weeye waan caawin doonaa sida xaqiiqada ah. Horta magaalada Baydhabo igu soo orod ma ahan, igu soo cararna ma ahan, qofkii doonayana de macnihii lagama celinayo biidni lahay baari. Bal gabadhaan aanu dhagaysano daqiiqad iyo labo insha allahu tacaala. Warahmatullahi wabarakaatuhu. Inaad arqaali waa ku salaamay dhegaha dhega laabu dureelo ama dhega iyo dhega layrbu dureelo bay Soomaalidu tirahaa. Dadkanagu dhegahooda layrtay u duleelaan laabta uma duleelaan. Waxay soo mareen way ogyihiin Soomaali dhibaato iyagu keligood gaar waa inay soo mareen aan Soomaalida la qabin way ogyihiin. In aabo leefkan fiirsanaya hadda wallaahi si fiican baad oola hadashay, horena waad u hadashay, haddana waa hadashay. ilaahay miisaankaa qaraha kuu saaro hana kuu kabo. Ilaahay miisaankaaga ha kuu kabo, ajri xasanaad allah kaa siiyo. Waxaan maanta arkaya Ilyas oo maxay ahayd ee warfaafintii iska casilay dhahay ha qaraaro horta laguma dhugtay. Aan leeyahay Ilyasow meeshaad joogtay meel fiican bay ahayd, dadkaygii baa lalaayo igalama tashan buu yidhi. Laakiin waxaan ku leeyahay nin xabad soo riday iyo nin xabad wato lagu riday labaduba isma sugaayaane way isku jawaabayaan. Taasa horta kaaga jawaabayaa oon leeyahay sidaasa ay runta u dhacday. Midda kale walaal qaali Shariif Sakiin iyo Fargeeti maxay ahayd xukun ay inta la siiyo aan annaga Liibaan ku gaarayno ma u malaynaayo, waayo waxaan Liibaan ugu gaaraynin. Codkayga sii daa walaal qaali oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Codkayga ka sii daa meeshaas insha allah telefishinka ka sii daa si ay bal wax un xitay ku qaadan karaan ay ugu qaataan dadkanaga ama ay u maqlaan wixii maqlaa bal wax un qof un ku waantooba. Codkayga sii daa ee walaalow macaano Shariif Sakiin inta aan dowladdii Soomaaliya horta marka ay jirtay ama meelahaas ku dhawaadba harguu ka shaqayn jiray, hargaha wuxuu uga shaqayn jiray oo gobolka Baay iyo Bukool u mas-uul uga ahaa muransade. Ninkaa muransade waa weyn, naagtiisa muransade ah, harkii asagoo u gadaayay dowladdu buurtay miya asagoo macallin quraana. Horta waxna ma qoro waxna ma akhriyo Soomaaliga duu meelaha ka bawsan. Midka saas English ma akhriyo yaqaano, carabiga kadaaliko haduuse hadda meelaha ka bawsan. Qof walba jaamacad beenbeena laga soo baxay waxba bawsaday. Laakiin ninkaani nin wax bartay ma ahayn macalin dugsibi ahaa, naag muransade uu qabay, hargaha ayuu uga gadi jiray mas-uul uga ah Baay iyo Bukool. Arrintiisa taasay ahayd kabacdii wax badan markii lasoo maray uu sidaa ahaa. Caydiid markuu Baydhabo qabsaday warku aan soo gabagabeeyey, caydiid markuu Baydhabo qabsaday raxaweynay ogaada ayaa maxay caydiid qabtay wuu xiray xabsigii markuu dhigayna muransadihiisla hawiyihii dhexdiisa usoo gurmaday. Xabsigii baa laga daayay, hantidii laga dhacayna waa loo celiyay. Waxaa leeyahay hanti awiyey ahay isla Baydhabo dhexdeeda ayaa waxaa looga dhigay gudoomiye, waxaana ka dhigay maxay ahayd caydiid. Markuu caydiid ka dhigayna gabdhihii iyo dadkii isoo qabo yiri horta ogaada markuu Baydhabo haystay caydiid. Shariif Sakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii ka gadi jiray gabdhaha u geyn jiray oo ciddii la dilayay, ciddii la soo qabanayay, ciddii la dareemaba loo adeegsaduu ahaa. Saas uu ogaada markii dowladda uu qabtay oo madaxweynaha uu ka noqday Koonfur Galbeedna maxay ahayd waa ogtihiin wuxuu idin ku sameeyey. Madaxtooyo buush ah, erboor buush ah, meel maxay ahayd laisugu yimaadan jirin. Kistii la helo ama canshuurtii waddanka la idinka qaado gobolkiina laga qaado uu boorso ku qaato uu xamar ku dhisto Nairobi guryo ku dhisto hoteelo iyo dabaqyo ku dhisto intaas uu kugu abaalguday. Taasi waa saas. Fargeeti wuxuu ahaa dowladdii Xasan Sheekh tan ka horreysay wasiirka maaliyaddu ahaa, bal meel wuxuu idin taray iyo wuxuu idin qabtay iskaba daaya dabaqa aad arkay sidoo Baydhabo maanta ee Mooryaanta ku dagaalamayso uu soo adeegsaday ayuu ka dhistay. Jid uu dhisay ma aragteen, ceel u dhisay ma jiraa, waa maya Laysaan buu ka soo jeedaa. Laysaan waa qabiil ballaaran oo sharaf leh oo cizi iyo karaamo leh. Hase ahaatee Laysaanay haddaad ugu dhimanaysaan annaga mas-uul buu noo yahay oo aan daba kacayna
وحبا إذن كتر مهي سؤال رحوين وهالفر كي اللي أركو رحوين هل كذي اللي أركو وإسكمت صغير كذا يكبير كذا سقال إيه سداد بحرت كولا دها سقال كذي سداد كذا جرير كذا إجلاع هذا وإسكمت هوية دارد سكو سبع وجهين هوية دارد سكو سبع وجهين هوية دارد سكو سبع وهدك إيهام ليهين قبل كايدين كآلاذيهين وأتكسو جيدان أو أه ميلان هوية دارد وحي كريمان ويكون رياضان إن قبل كين إمادان مركا إذن كقاعد قبل كين أليذن إذن كقاعدان مركا إذن لا يهوية دارات وكتر إيسا إساق هايستو إن عايو محايا هيدا إيو قبل كا محايا إسكوشاقي إسكوشاقي محايا دولد مدح بنام بان حتاوي كجران وايو كو الشباب كا مانتو بايدابو أما قبل كا بايدابو هريري كو مدح ركا ساق با كجرو هوية كجرو دارات با كجرو محايا لغا سودونين ما هاي دول كنّا جا أيوه هريرين يا أنا قبلوا ده أيوه هريرين لأيين ما هاي قبل كنّا جا أول حفر يا أنا قبلوا ده أول حفرين لأيين واي حقر حيا ذا قبلوا ده نذا يدك كنّا جا الله يا أنا عروه أنا جو جورا عن أي كوه ده يسوس سمينين أنا جا مرتين تكارك أنا أي سن لقى هاي بودلان ما هاي تا أنا لقى هاي سومالي لان أنا لقى هاي أنا لقى هاي لقى هاي لقى هاي هبل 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 أنا لقى هاي واي أنا جا كلي أنا ما يسوي دي سن وهاي تا وتين قبل كينا ربا إذن كان لدي ربا شرب بيهنا بيه العلاشي بيه وبيقال إذن كقذي وأكتهن لما شد يداوع يدبات ذا يكفسق اللي إذن كيستينه معلن كا معلن يدرس بها كشيكي أو إنتا سوچر إذن كو أدمي أو هاد حيقا سو إذن كو أدمي معلن آذنو قد بي عود كيغاس أسيدا هاداد كتشوغ ويدان وحالي رشالات أراد حميد ماانتاد فرد حمتا نيكي دور كدغي رحوين اي هاداد لفت قرين تاغير ويدان ماانت ميشا جوكتان هوساد اوغن نخون ايسان لوغا هادا كودكتان حكوم كينا واناكسن او ماانت ايربور ايدين دسي ايدين دسي محاي دي مدحتو يفيلا سوماليا كقروح بغن اسكارسين شرف اي قيمة لهو ماانت الالالين كرو ايدين سمييي لقالها ودن كسوق لوا انهو قبتا وحا ايدين كسو حيبتان ايتاين دكدين فرطان بيرين سو سارتان أما عاونه وجسان كوه ودن كينا كوه منا يهدد كفكري ويدان هاد هيكسان ويدان هربك أسرع أو حكم كينا إلى عشان ويدان والذين لعي سيدي بان الذين كعلن برت بان الذين كعلن كوه الذين سو صعدنا والله وذا نحن عنك هذا سو شكي هدد كتشوق ويدان سو تشو أبا وتشوق بيرهاي وتشوق دينك أي دانو وتشوق وركتشوق وذات كوس عطان أو حكم كينا تغير حكم كله جاب بحه حكم كله لقى بحي ما جدنا ما عدلنا معهم حلكو نيم بمعلم بصامر يا مرتضى وإذين إيمان دونتا محي هذي هالسنة وحلا تريوي لحبرد كبعد ترتن كصوغرة هم كان الدقة دعاية الداية دعمها يسخف صدا مر الدجنان موجسان مر لإذن كفر هينا الدورشة والديار جرويسان مر لإذن إنل إذن دور تلقى فكرة لكن هذا ضد كقلا سكر الداية إذن دورناي dalkii hadad qallaasa kirdan xagee la idin ka dooran xagee saal idin ku dooran meeshii hadda iska burbursan maxaa la idin dooran maxaa saal idin ku dooran maxay ku nuugta maxay sa ka nuugta walaashi aanan ninki hasna sa ka gooyay dhuwaag lood leeyo dhuwaay hasan nasaha hasa ilaali wiir ama markii uu ilaali ka bacdina niribti lagu soo daayo wa niribti ku soo daa xalo nasaha ka gooyay marka weeshina asay niribtina afu ka jara markaas uu xiri maxay ka nuugta maxay sa ku nuugta inta weeshi ku soo niribti ku soo daayaasho wuuna arag marka idinku sida ha noqonina ku xukunka raadinayo kuwa la safan nimanka aan hadda ka soo sheekeyo ilaahay ka cabsada xukunku lix bilood ka bacdi u soo tartama girna waxa idin nimanka idin xukumaayo oo hadda haystaan idinka dhaseen idinkeedi ka dhex yimaadeen waa walaalihiin waa garabkiina war haystirina oo iska hayska hor imaanina oo haysma caaradina oo ha noqonina maxay ahayd dameerkii malabka saarna ha noqonina idinku wadankiina ama gobolkiina dameer malab saaram ha u noqonina idinka dameerkii malabka saarna ha noqonina ilaahay ka cabsada warceebta iyo foolxumada iyo dhibaatooyinka maanta bay dhaba ka dhacday ninkii geystay oo soo diray war isugu taga oo idin ma doonayna dhaha waan qiraysnahay macali aadan oo adkayga sii daawan ku salaamay assalaamu alaykum waayahay gabadhaasi waxaan u maleynaa si fiican ay u dhigtay annaguna waqti badan baan u gelinay waxaan rajaynayaa waqti aanu gelinay waxa way ka dhageysan doonaan dadku qofba ma arkayse macnaheedu aad iyo aad u soo wacdamaaya
قف كاسي وان ايج دونابل معنيه دقيقة تدو حد لكرو ما اديك ما حد لها يدو والالكاسو وابو كدن سي هاي دات بدنا صوح تماي دات صوح تماي هاد فرصت بدن ما هاينان رجينا يا قف كاسان ايج هاي هدي الهي وكرال نقضو هدي انا مقلي سيد محاكو دري سادية دقيقة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماشي وحال الله سعودة سيستم كاسيتي ايليين داد كاسي راحوين إلا بابي ومبال ربا لفتقرين لو مجيدو سيستم كاسال رباين دولك اللا ديو دولك مالك إلهين داد كاها كاقبتو كوة شاقر اي ولبا كوة محالي راد شريف كاسيتي ايليين شاهب الشريف لليه ورنين كاسنا هاليس كاقبتو ورنين كاسيتي وارنين كي دولك نكال غيبيي ما انتان سيستم كينو هدون النوح او انتو كجروا الربا إلهين كاقبتين هل قف أيام دقيقة يلا بس يندونا دقيقة كيسو في عيا هاي محاكو دري سادقة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام هل دقيقة دي ستا والله أدبان أضحن هاي ميلان وحان إلي كودا عان لكن ميلان وحان دي سيقا عنور إذن كالسارين شريف صاقبت إذن كان شريف صاقبت هرتق إيهويات إذن ميلان تارقت كينا شريفة أهال خير أسوقنا way walaasha way maadsantahay walaal kala qad ku jira walaalkaas haduu isagana qadkiisa fiican yahay daqiiqad maxaa ku daraysaa adiga salaam aleekum maalim daqiiqad maxaa ku daraysaa wa aleekum salaam walaal u qabulayay ninka la yiraahdo sharif sakiin hal iska qabto wa rufyan way rufyan way ninka hal qabto ninka hal jiro aad buu maasay walaalka raayigiisa waan dhageysanay walaal kala qad ku jira daqiiqadaad maxaa ku daraysaa adiga ولكن يودخي خدو حاوكو دراني